waxaa la yiraahdaa dhursug. Dhursug micnaheedu waxa weeye hubso ama u kaadim. Micnaheedu tani waxay ka hadlaysaa wacyigelinta xiriirta. Waqti waqtiyada ka mid ah ayaa 2013 ayaa waxaan sameynin aanu saaxiibayn bayd halkan waxaan yeelan waan taariibaya. Deedna shaqana ma taalo. Maraan kuulay maxaad u tagaysaa inuu shaqaalkan ma taalo. Deedna waxaan u soo qaatay maansida dhursug. Waan leeyahay durdaha yar ama dhunyaalahaas kolba sidaa u taqaanaan wuxuu shaqaynayaa xilliga cadaadu kulushay wuxuu soo saaraya waxqabad malabkii soo saaraya waxaan kaasaa ku dhaamo kaasi oo ka shaqaysanaya maxaad sida kaasoo kale aad ku shaqaysanayaa dad xayawaanka yar ilaahay dii samaystay waa ka manfaacad kaasoo saaraya adigoo bilaa aadanana wad cabanaysa wax leh dalkan ka tagay maan sida wax leedahay markaa dhursu waan bilaabayaa durduhuba kale dhaharatu dhaqanayaa reerkiisa dhagaxaya dhirtaynu aragno malab dhex jiifshaa dharaar qudhaa wuxuu tamcuu dhowr sano cunaye dhimashada ma diidana ilaah geeradu dhigay dhashiyo wuxuu jilicsan buu dhaxalu reeba hadday iniba dhinac taagantay guulma dhaliyeene dhammadiyees maqalkuu ku helay dheefta raaxada adduunyadan haddaan dheehday dhinac kastana u eegay taa waxa ka dhigan dhulkaagaad ku dhimatahay ninkii dhoof gumaysi u tegaayo goysay dhaqankii dhursug yaan ibliis dhaanto ku timi haddii kale adigoo dhacdhacayaad iman dheefna aan sidine haddaba intaana gardaamayna helin waa inaan dhibaatiyo kulayl u dhabar adeegnaa ubadkaan dhalayna dhiiri gelinaa dhulka jooga dhemaniyo luul baa laga helay waxaan leeyahay dhalintan yaa casaa eleban tegana ama waan taariibana ayaan wacyigelin uga dhigayaa waxaan leeyahay dalka innagaa leh cid kale male innagaa laf dhabar waa innagaa ubixi waa dalka hala fahmo manafacaadkiisa qof kastaa ganacsi kasta uu ka bilaabi karaa uu ka shaqaysan karaa.